kusoo dhawaada warkaabeenna maala sida media fadlan hadii aan ugu cusubtaa subscribe saar gambeelka furo daa wararkii ugu dambeeyay waa habeenimo khamiis ay soo galayso qodobba xasaasi ay noo soo socdo fadlan nala joog xog xasaasi ay fadeexad kusoo baxday ciidamada xoogga dalka soomaaliya kooxda al-shabaab iyo taliska ciidamada xoogga dalka soomaaliya oo markii ugu horreysay ku heshiiyey hal arrin islamarkaasina ah lacag baad ah inay kala qaataan waddada isku xirta afgooye wallaweyn ilaa belidogle ayaa noqotay degad ay ku wada xisaabtamaan taliska sare ee xoogga dalka soomaaliya iyo ururka al-shabaab waxaana waddadaasi labada dhinac ka soo gala lacago xaddhaaf ahi oo laga qaado shirkado qandaraaslayaal ahi oo leh baabuurta u sida qalabka dhismaha shidaalka iyo raashiinka taliska belidogle ee degan yihiin islamarkaasina ciidamada saldhigga maraykanka halkaasi ku leh ayaa halkaasi lagu tartamayaa qarashaadka waddadaasi ka soo gala baabuurtaasi oo heshiis lagula galay in si nabadgelyo ahi loo marsiiyo waddadaasi lagana qaato lacag xoog leh oo ay iska soo aruuriyaan bil kasta lacagtaas oo qaybta ugu badan ayaa la sheegay in uu qaato taliyaha ciidamada xoogga dalka soomaaliya jeneraal odawaa yuusuf raage halka boqolkiiba labaatan la siiyo ururka al-shabaab si aysan u carqaladaynin gudbinta baabuurtaasi islamarkaasina waddadaasi ay si nabdoon ku maraan waxaana xusid mudan in xilal looga qaaday isfahim waa ka yimid habka loo qaybsanayo lacagahaasi laga qaado shirkadaha layihii hore ee guudada todobaad xasan jaamic oo aad ugu faradhuubnay arrimaha waxaa sidoo kale xilka laga qaaday sargaalkii xasan jaamici lagu bedelay oo lagu magacaabi jiray cumar cabdiraxmaan kaasoo ku adkaystay kana hor yimid lacagta baadda ahi ee ganacsatada laga qaado kadibna uu ku waayay xilkiisa waxaa horay u dhacday in la dilay maxamed toxob oo ahaa madaxii shirkadaha qandaraaslayaasha iyada uu dilay sargaal ka tirsan ciidamada xoogga dalka soomaaliya isfaham waa ka yimid lacagihii laga qaadi jiray shirkadaha awgeed ayaa halkaasi lagu dilay tallaabadani ayaa muujinaysa in wada shaqayn dadban iyo wax wada cunis ka dhexayso saraakiisha ka tirsan ciidamada xoogga dalka soomaaliya iyo ururka al-shabaab mana jirto ilaa hadda wax tallaabo ahi oo qaadeen dowladda soomaaliya oo hogaamiyey madaxweyne farmaajo oo horay u ballan qaaday in lala dagaalami doono musuqmaasuq xoogan hase ahaatee ururka al-shabaab iyo ciidamada xoogga dalka soomaaliya ugu horreeya jeneraal odawa ayaa waddadaasi belidogle ka qaybsal qandaraaska soo gala gawaarida iyo shirkadaha isticmaasha waddada isku xirta afgooye wallaweyn ilaa belidogle ayaa halkaasi lacagaha ka soo gala waxa ay noqotay lacag xooggan islamarkaasina boqolkiiba labaatan shabaab ayaa qaato halka kalena ciidanka xoogga dalka soomaaliya ay qaataan fadeexad ayay ku tahay fila soomaaliya dhinaca kale wararkii ugu dambeeyey wadahadallada fila soomaaliya iyo qodobadii la filayo inay halkaasi kasoo baxaan saacadihii tegay waxaa fila soomaaliya ka socdo wadahadallo u dhexeeya madaxweynaha soomaaliya maxamed cabdilaahi farmaajo iyo madaxweyneyaasha maamul goboleedyada dalka qaar ka mid ah wufuudda shirka ayaa sheegay in laga hadlayay guddiyada doorashada dadban howlahooda ajendaha doorashada muddeynta iyo arrimo kale ayay ka hadlayeen arrimaha ugu weyn ee miiska saaran ayaa ahaa in laga hadlo arrimaha la xiriira guddiga dadban ee maamulaya doorashada xildhibaanada baarlamaanka ee labada dhinac ayaa lagu wadaa inay saacadaha soo socdo magacaaba guddi labada heer ahi oo la mid ahi kuwii maamulayay doorashadii waxaana jira dood ahi in kuwii hore qaar laga keeno si looga faa'iidaysto khibradooda hase ahaatee guddigii hore u magacaabay madaxweynihii hore ee soomaaliya xasan sheekh maxamuud islamarkaasina khibrad looga faa'iido arrimaha kale ee shirkani xoogga lagu saaray waa sidii roadmapka loogu samayn lahaa jadwalka doorashooyinka taasi oo wax weyn ka tari doonta xasiloonida dalka waxaa kale oo ahmiyadda la siiyey goorta ay si rasmiya u bilaabanayso doorashada iyo xilliga ay tahay in lasoo gebagabeeyo inkasta oo aan la sheegin in maanta la isku soo laabanayo iyo in kale laakiin wararka ayaa sheegaya in qolo walba laga sugayo magacaabidda guddiyada iyo soo jeedinta ku aadan arrimaha laga hadlayay ayaa la yidhi dhinaca kale soomaaliya iyo iigad oo ka shiraya arrimaha barakacyaasha qaar ka mid ahi sanatarada golaha aqalka sare ee baarlamaanka federaalk soomaaliya ayaa ka qayb galay kulan gaar ahi oo uu baarlamaanka kula yeeshay ergega gaarka ahi qaramada midoobay qaabilsan qaxootiga adduunka ee unicef ee geeska afrika halkudhigna looga dhigay jawaabaha baarlamaanka ee xalka barakaca qasabka ah iigad munaasabadani oo lagu qabtay aaladda fogaan aragga ahi ee zuumka ayaa waxaa si wada jir ahay usoo qabanqaabiyey hay-adda qaramada midoobay u qaabilsan qaxootiga adduunka unicef xarunta daraasaadka siyaasadda yurub ee c e b s iyo ururka baarlamaanka adduunka i b u senatarada golaha aqalka sare ee shirka ka qaybgalayay ayaa dhankooda ka warbixiyey xaaladda dalka
xog xasaasiya awoodda golaha shacabka Soomaaliya oo lala wareegay iyo xildhibaan xog badan kashifay isla markaasina soo bandhigay cidda la wareegtay awoodda golaha shacabka federaalka Soomaaliya. Xildhibaan Sakariye Maxamuud Xaaji Cabdi oo ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka federaalka Soomaaliya ayaa shaaciyey in lala wareegay awoodda golaha shacabka Soomaaliyeed kadib waraysi uu siiyey TV-ga Somali Cable. Xildhibaan Sakariye ayaa ku eedeeyey guddoonka golaha shacabka inuu la wareegay awoodda golaha isagoo sheegay in wixii uu doono ka samaysto baarlamaanka federaalka Soomaaliya sida uu rabana sharciga uu rabo ansixiyo kii uu rabana uu diido. Aniga baarlamaanka aan hadda ku jiro waxaan ku aqaanaa iridda baarlamaan marka uu ka soo galo gacanta midig oo ay iyagu leeyihiin maleh guddoonka iska leh, ayuu yidhi. Sidoo kale waxa uu intaasi ku sii daray, xildhibaanka haddii la yidhaahdo taaga gacanta isla markaasina wixii la taago oo keliya ayuu u taagayaa, ayuu yidhi. Isla markaasina sidaasi ayay ku codaynayaan, oo xildhibaankii markii la yidhaahdo waxaas u taaga gacanta waa ay iska taagayaan, taas ayaana caddayn u ah, yidhi, in la afduubtay baarlamaanka. Xildhibaan Sakariye Maxamuud Xaaji oo hadalkiisa sii wata carabkana ku adkeeyey in arrintani ay saameyn ku yeelatay golaha, gaar ahaan isla xisaabtankii laga rabay. Arrintaasi waxa ay daba rogtay isla xisaabtankii laga rabay golaha shacabka, ayuu sii raaciyey. Hadalkani ayaa ku soo aadaya iyadoo baarlamaanka federaalka Soomaaliya in muddaba lagu eedeynayay inuu gabay waajibaadkiisii shaqo ee loo igmaday, gaar ahaan isla xisaabtanka laga rabay ee xukuumadda Soomaaliya iyo hay-adaha kala duwan ee dalka. Si kastaba ha ahaatee, guddoomiye Mursal oo farmaajo gacan weyn ka helaya ayaa gebi ahaanba afduubtay, waxayna gacan weyn ka sii haystaan Fahad Yaasiin. Dhinaca kale, dhaqangelinta amarro cusub oo ay soo saartay Filla Soomaaliya oo la bilaabay, dhammaan ciidanka ilaalada Filla Soomaaliya ayaa bilaabay fulinta amarro cusub oo la sheegay in ay soo saartay madaxtooyada Soomaaliya. Amaradani lasoo saaray ayaa ah in aqoonsiga la weydiiyo qof kasta oo lugaynaya ama gaari saaran isla markaasina maraya waddada hormarta madaxtooyada Soomaaliya. Ciidanka ayaa markii hore aqoonsi weydiin jiray wadayaasha gaadiidka, waxaase hadda soo kordhay in aqoonsi looga baahan yahay dhammaan dadka gaariga saaran. Aqoonsiyadaas oo ah kuwa dowladeed, ayaa la yidhi. Sidoo kale waxaa la xoojiyey in dadka lugaynaya la weydiiyo aqoonsi, taasoo markii hore ahayd joogto balse hadda laga dhigay joogto ama qofku damiin maro waddadaasi. Arrintani ayaa saameyn abuurtay durbaba, waxaana soo baxaya warar sheegaya in dad badan laga reebay gaadiid ay la socdeen. Filla Soomaaliya ayaa ku sii fidaysa degmooyin dhowr ah, waxaana soo degay dad madax ah, taasi oo kordhinaysa cadaadiska saaran dadka shacabka ahi ee halkaasi ku safra ama halkaasi lugaynaya. Dhinaca kale, wasiirka gargaarka oo shir ka furay magaalada Muqdisho, siyaayaha wasiirka gargaarka iyo maaraynta musiibooyinka dowladda federaalka Soomaaliya ayaa maanta furay kulan wadatashi ahi oo looga hadlayo sidii hay-adaha aan dawliga ahayn galmudug uga taageeri lahaayeen fulinta adeegyada gargaarka ee aasaasiga ahi. Kulanka ayaa waxaa ka qayb galay mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Soomaaliya, mas-uuliyiinta ka socotay dowlad goboleedka galmudug, iyo wakiilo ka socday hay-adaha aan dawliga ahayn ee ka howlgala dalka. Siyaayaha wasiirka wasaaradda gargaarka iyo maaraynta musiibooyinka dowladda federaalka Soomaaliya, mudane Xamse Saciid Xamse, ayaa ugu baaqay hay-adaha aan dawliga ahayn in ay ku badiyaan adeega ay bixinayaan guud ahaan dhulka deegaanada galmudug. Mas-uuliyiinta ka socday hay-adaha aan dawliga ahayn ayaa dhankooda waxa ay ballan qaadeen inay xoojin doonaan sidii loo dardargelin lahaa sidii deegaanada galmudug looga fulin lahaa adeegyada gargaarka aasaasiga ahi.